gudoomiyaha jaamacadda Gulis ee magaalada Hargeysa Professor Cabdi Xuseen Gaas oo si gaar ah ugu warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay jaamacadda Gulis iyo aqoonteeda. Assalaamu alaykum. Magacaygu waxa lahaa Dr. Cabdi Xuseen Gaas, gudoomiyaha jaamacadda Gulis. Sharaf iyo karaam inoo tahay in TV-da qaranka maanta nala joogo. Sigaar waxaa nala joogay Axmed Xasan Cabdi, Axmed Xasan Aadan iyo kakaaliyaashiisii. Programkana waxaan kaga hadli doonaa bisha nagu weydiin doonaa jaamacadda Gulis iyo tacliinteeda inchan guud ahaan. Farxad gaar ay tahay maanta in halkan ay la fadhiyaan intaanan bixin hodha. Muxuu ahaa Professor Xasan oo ah Vice President for Academia and Student Affairs iyo nin nagu cusub oo aqoon badan lahoo. Alxamdulilah ayaa jaamacadda ku faraxsantay inuu kusoo biiro bahdayada. Jibriil Axmed Balayax oo Dean of School of Agriculture and Urban Planning and Development oo dalka u baahan yahay iyo sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay gudoomiyeyaasha kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Gulis, waxaanay si faahfaahsan uga warrameen aqoonta kulliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda Gulis bixiso, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsantahay dhammaantiin gudoomiyaha jaamacadda Gulis, Professor Peter Cabdi Xuseen Gaas, baada TV-ga qaranka socota, mas-uuliyiinta iyo maamulkiila jaamacaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley gudoomiyuhu wuxuu ii yahay horta noo sheegay jaamacadda Gulis iyo sida ku timitay jaamacadda Gulis iyo aasaaskeedii hore. Ana waxaan in yar ka taaban doonaa iyadoo aan maamulka Allah waqti siin doona in aan ka sheekeeyo bal jaamacadda Gulis iyo maxaa la dhahdaa waxbarashadeeda iyo halka baan taagan tahay. Marka ugu horeyn, jaamacadda Gulis halbeega ama aragtida aasaaska u ah jaamacadda Gulis ayaa waxuu yahay inay soo saarto hogaamiyeyaal iyo aqoonyahan saynisyahan ah oo bulshadooda iyo dalkoodaba wax kusoo kordhiya. 15-kaa sane ee soo jirtay jaamacadda Gulis waxay soo saartay dad hogaamiyaala oo bulshada kaalin laxaaleed uga firfircoon kaga jira qaybaheeda kala duwan. Iyadoo halbeegaas iyo aragtidaa guud ee jaamacadda Gulis aanu ka duulano, labadii sano, saddexdii sane iyo sanadadii u dambeeyeyba waxaan aad uga shaqaynaynay sidii aan u sii xoojin lahayn oo aan u sii dardargelin lahayn waxbarashada iyo tayada ardayda jaamacadda Gulis. Markaas jaamacaddu mar walba waxay ka turjumaysaa, waxay u taagan tahay baahida bulshada, baahida dalka iyo dadka reer Soomaaliland. Marka aqoonyahanka jaamacadda kasoo baxayana wuxuu ka shaqayn doonaa haddii la dhaqdo sidii uu baahidaasi ugu dabooli lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa gudoomiyaha akademiyada jaamacadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo oo jaamacadda Gulis qayb ka mid ah engineeringa oo ah School of Architecture and Urban Planning, kaasoo baahida wadanku uu qabo ay aad iyo aad ay u badan tahay. Architecture-ku waxa weeye dhammaan haddana Soomaali ku sharxo waa farshaxanka dhismaha. Waxa la dhiso oo dhan, ama ha noqoto guri caadi oo lagu noolaado, ama ha noqoto xafiisyo, ama ha noqoto theatre, ama ha noqoto sports center lagu ciyaaro, ama ha noqoto jardiinooyin iyo beero lagu raaxaysto, ama ha noqoto wadooyinka hareerahooda qurxintooda. Dhammaan waxa weeye farshaxankii built environment waxa la yidhaahda dhismaha la dhisayo dhan. Qaybta kalena waxa weeye urban planning and development, waxa weeye dhammaan magaalooyinka sidii loo diyaarin lahaa oo ah mustaqbalkii magaalooyinka iyo waxa taagan hadda, problemska hadda taagan sidii loo xallin lahaa. Mid injineerku sida hore loo sheegay waa bilyada ugu faaca weyn leh dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dad badanna ay ka aflixeen baahiyo badan oo dalka jirina daboolay. Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Hargeysa.